بسم الله. وحن كفرح صنهاي معنتي إن أنا هرتاجنا هاي. تذكر المسلمين تي عن شعلها يا ورالها هرتي ذفرية. أيضا معنتي أيتها هاي. معلنتي الفري مساجد كي مسجد التقوى دبلو فري. كدي مركي مدو كجري كونستراكشن. مركا إله باكم هادله إله بان معناها وهم هادلنا حفلة دان قروح بدن يوم سعيد كان قروح بدن السيء نوفو ذي إن أنا ما أعرفتي ما أنت أنا قوم سعيد كي واسع أنا حفلة إنه أو كرا أنا هن مركا إن أنت كذب وحنا ربعنا وحير كذا واجيو يوم أيا هذا الشيء يعني شيخ ما هي وحنا هي والدين تو والد كم ده أول يري أو هذا لنا والدين تا إن سيدات أكسونتين إن مساجد كان وقت بدن أيا علماء وحنا وقبرنا ين أنت بدن والدين تهلك عن فرده إن ما أنت وحيله ما هذه سه ضد فرب علم فرب بدن ومساجد كان وحقو برتاي وما عرفت أيقو يرير عن كين جرني قاركين إن ما أنت أي قديم كيهين ويقودين كأغريان قاري معلمين كيهين قاري مساجد كأقدمان كأديكان مرك إله باكم ما حسن إله با ما هذله وأنا كفر حسن لا يدانه هو الدين ته أنت كذب وحان ربعنا وحير إلى هذا مساجد كان تاريخ يوسف مري وأدوكتي أنا جو مساجد ك كرب حين إنه مل قلي روح عليه يا وأنا باركن هاي السنة سو مرني مرحلة دي هون ولا جزء شيء كي مركا ما أنت ما دام أنا هاي السنة مساجد كان وحان جعلان لها إن ذلك هل كان فدي ما أنت كلت دارمه هل شيء إن أنا مساجد كأن جعنت كهينه أو أنا مساجد كإحترامنه أو معمول كأن منها كت أقدم بينه إن دتك مساجد كأن كقريب قاتي لسمي هيسة وقت بدن مهلا فوق فوق وآذي العروس وعروري إلهي أجر كحسنات كأمان تمان أي أي كا متقنع أي كا بهي بديهن إلهي حسيه إن هل أرينا يا ربعنا منها أن كده واجي وقت وقت آذ ويري هاي een waxaan rabaa hal qisir inaan ka dhaca dad badan ka dhawaajiyay masajidka in marmarka qaar kood baarkinka iyo arimo ay ka yimaadaan xagga ma aragtay maamulka hal qiso yaraan rabaa inaan macnaha aan sheego masajid ku yaala magaalada Minneapolis agteeda magaalada Minneapolis ku dhow ku yaala ayaa dhowr bilood ka hor qiso ka dhacday masajidkii waxa uu ahaa masajid ay Soomaali maamusha een masajidkii markaa waxa dhacday maalin maalmaha kamid oo jimca ah ayuu imaamkii istaagay kadibna dadkii ayaa wuxuu ku yiri waxaan qarka u taag u saaranahay masajidkeena inuu xirmo ayuu ka bilaabay een wuxuu yiri markaa sidaad ogsoon tihiin masajidkeena baarkin fiican ma lahan baarkinka aan ugu yaraaday kadib waxa dhacday boo yiri in shopping center nagu dhow oo agteena ah in aan baarkin u raadsano oo aan la hadalno dadkii mitqaana shopping centerka lahaa waxayna sameen jireen shopping centerkaas jimcaha markay dadkii yimaadaan oo gawaarida meesha dhigtaan ayay ka tawgareen jireen oo mitqaana qof kasta markuu masaajid soo dugadaba gaarigiisa ma yaalo dhibaato dhacday kadib waxa dhacday in loo tagay qoladii shopping centerka waxa lagu yiri in waa idan bariyeena maalinta jimcaha ah xogaa maartay mashquul aanahay gowardan oo galaad inaan halkan dhigano waxay yiraahdeen waa idan ogolaanina laakiin bishardi $15 oo alaab ah hal iibsado kadibna gaariga hal saarto een minaha een gaari seriga hal saarto rasiidka si ma aragtay een baawurta la inkaga tawgarin waxa dhacday markaan dadkii Soomaalida markay muddo ku moodeen waxa dhacday markii ay salaad soo dukadeen jimcaha inay alaabta ciliyaan oo dukaamada alaabta ku celiyaan sababta ay alaabta ugu celinayaan waxa waaye $15 ee qoor ilaayeen gaariga meesha uu yaalo lagu hadlay intaas markay dhacday ayaa waxa dhacday dadkii iska lahaa soo shopping centerka waa soo dacwoodeen waxay dhahayeen waxba hadaartii hanaga gadanina gaarigiina meesha hadhiganina hadaa dhigata waa in ka tawgareenina abdullahi waxa idul qaada een intaas markay dhacday ayaa waxa dhacday in meeshii laga guuray marka qoladii maamulka masaajidka way tashteen waxay dhahayeen maxaa sameynaa kaniisad ku taalay dhinaca kale laamiga
ayay u tageen waxay dhahayn warnimiyo darisanahay maalinta jimcaha warfaatsanahay baarkiga ogolada marka qoladii kanaashada waxay dhahay soo dhawaada baarku waa dhigin kartiin halkan baa urtiin dhigta jimcaha marka la gaaro waaye jimcayaashii la gaaray dadka Soomaalida waa loo sheegay waxa la dhahay kanaashadaas waa free baarkanka iska dhigta gawaarida kadib maxaa dhacay marka kadib waxaa dhacday in kanaasadii markii ay dadka baa urtiin dhigtaan masajidka iyo kanaashada waxa u dhaxaysa highway oo 60 mile per hour lagu socdo baa urtiin socdaan kadib waxaa dhacday in dadkii ay macnaha meel 100 km 100 meter u jirta macnaha ma aragtay kanaasada ayaa laga goyn karaa oo cross walk ah laakiin dadka ma rabaan inay 100 talaabo socdaan waxay rabaan inay toos ugu gooyaan meesha ku aadan masaajidka iyo kanaasada macnaha toosna ugu gooyaan kadib maxaa dhacay marka ayagoo ilmahooda wato oo ma taqaanaa dhar waaweyn wato ayay laamiga ku cararaan baabuurtii ayaa waxay dhacday waxa dhacaysa marka inay hoon yeeriyaan oo ka dacwoodaan booliska ay ku dacwoodeen dadkii kadib booliska magaalada ayaa wuxuu u yimid kanaasadii wuxuu ku yiri waxaad koos gareyseen dhibaato haddii dadkan baabuur u dilo kanaasadii adinka lidin haysta kanaasadii marka waxay dhahday aliina lama yahay maanta inta ka dambeysa gaari meesha ma dhigan kartaan intaas markuu shiiqi marayo ayaa horta micnaha markuu intaas dhahay intaas markii la dhahay dadkii waa loo sheegay waxa la meesha gaari ma dhigan kartaan kadib shiiqi markuu intaas sheekada marinayo masaajidkiina qarku u saaran yahay in la xiro fawda daraadeed ayaa waxaa dhacday masaajidka waxaa yaalay meyd oo in janaasa lagu tukado maalinta ciidaha dadkii meesha fadhiya qaarkood ayaa hadleen waxay yiraahdeen shiiqow warkaana terrorista ku haysta barabne masaajidka macnaha ma ku tukan karnaa meydkan ma ku tukan karnaa warmeyo wax muhiim ah ka sheekeynaya waxay yiri dulqaata warneyo warkaad marabne warkaad nagu ma socday meedka ma ku duun karaa tahay maan hay dadkii qaar badan baa arintii support gareeyay waxaa lagu qayliyay dadkii ma aragtay imaamka qayl macnaha lagu qayliyay kuwa kalena waxay leeyeen warninkan waa sax yahay wax muhiim ah ayuu ka sheekeynaa waxay ra sabra fawdada raadeed imaamkii ayaa wuxuu sameeyay markay inuu yiraahdo bal waa yahay meedka kanaan ku dukane ariga Soomaali maamula oo aan kaniyo jabin sidaas ayuu sheekhi yiri sidaasana meedka loogu tukaday Allah u naxariistay marka waxaan ka wadaa meel ay ku soo ekaatay ma aqaano laakiin macnaha waxaan ujeedada leeyahay waxay tahay wax badanaa laga hadlay baarkinka arimaha baarkinka iyo waa laga hadlay dadka masaajidka Soomaalida inay ku tukadaan oo ay lacag ku bixiyeen oo ay ku dadaalaan waa la sheegay hal arin aan ognahay Soomaalida waxyaalaha ay shakhsi u leeyihiin way daryeelaan way jecel yihiin inay daryeelaan waxyaalaha la isla leeyahay oo dadka wada leeyihiin Soomaalida kuma fiicna inay daryeelaan masaajidka horta ayaga malahan ilaaha iska leh laakiin maadaama maamulka ay dad Soomaali hayaan waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee na maqlayo ee masaajidka ku xiran in ay u dulqaataan maamulka oo maamulka la xurmeeyo oo ayaga oo lacag qaadanaynin oo free ku shaqeynayo oo runtii anagoo shaqeysanayna ay halka u taagtaagay yihiin inay caawiyaan marka aan kala dambeyna aan isxushmeyna masaajidkeenana aan u qonno oo ma taqaana ilaahayna hanaga dhigo dadkay wax maqla oo wacdigii waanada wax ku qaata wa salaamantiin wa salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.